lacagti waa inay gacanta ku haystaa, walaacayna waa faamuro, walaalahay dadkii walaalahay ah tabale xashuura ee lacagta ii soo ururinaya waa inii soo ducaynaya. Faadumo waa inan yaroo curyaamida waxanan la nooshaayay ayeeyadeed dhowaan ayaa muuqaal laga duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa uu sababay in muxsiniin badan oo ku nool daafaa caalamka ay deeqo kala duwan u soo diraan faadumo ah daba Shamsamiro oo ka mid a qurbajooga gobolka Sanaaga, islamarkaasina haatan ku sugan magaalada Cerigabo. Ayaa deeq dhan $713 guddoonsiisay qoyska faadumo yar oo ah inanta curyaamida. Deeqdan lacagta ayaa waxaa iska soo ururiyey urur la yidhaahdo Ruda Jabaab oo ay ku midoobeen qurbajoo kala duwani. Waa aniga ah oo ah Shamsamire Maxamed, waxaan guddoonsiinayaa faadumo dhunkaal lacagtii inanta yar ee loo soo diray faadumo yar ee curyaanta ah, lacagtaasoo ka kooban $713. Lacagtaas waxay ka timid Ruuda Jabaabuurta HY. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaasina ururkaasi deeqda soo bixiyey u mahadceliyey faadumo yar oo ah inanta curyaamada iyo ayeeyadeed, waxayna ilaahay uga baryeen in dadkaasi deeqda soo bixiyey ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxaan ka guddoomay Shamsamire lacagta inanta yar ee curyaanta lagu soo kaalmeeyey, wixii ku soo kaalmeeyey iyo wixii soo qabanqaabiyey iyo wixii sidaba khayr badan baa nuu rajaynaynaa. Alla waxayna dhan tahay $713 lacag dhan weeye. Waa nuu ducaynaynaa haddii Alla yadhi xilli kastaba ilmaha yar wixii soo kaalmeeyey ee ka naxayba waa nuu ducaynaynaa si fiican. Wixii soo ururiyey, wixii soo hagaajiyey, wixii noo soo dirayna waa kaalmo wanaagsan iyo ducaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagtii waa inay gacanta ku haystaa, walaacayna waa faamuro, walaalahay dadkii walaalahay ah tabale xashuura ee lacagta ii soo ururinaya waa inii soo ducaynaya. Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Cerigabo.